معرفين إلى أي بعد محل لما كورينا سوتي قليه إني نكون قد تشيلنا مالنتي اللي بعده سفر كنا مفسد كوا حنون نقارنا وانو هالك هو كنا أردي ذا كليه ذا ICT يا جماعة عمود وحنو شلاي كسب قولة مجال هرجيس مجال بورا ما وحنو قارنا حلوه إني مجال ذا برع وحنو سين من أنت ولا حسين تحصلنا ما ترى وحنو كسب قريه إني magalada berbera ee hoyga waa dekedda weyn ee berbera saaka waxaan booqanay markaan soo galay magalada dekedda oo si fiican loo soo dhaweeyay gaar ahaan qolada maamulka DBL haatan waxa joognaa agagaarka hoteelka weyn ee masoor ee meesha badda oo lagu dabaasha ardayda oo halka saardayda ay ku jirto badda dhamaantood badankooga iyagoo gabdhuhuna ay tageen meel durugsan wiilashuna meel gaar ah oo durugsan ay badda ku jiraan. We had a field trip this particular week that is ending yesterday, where we took about 3 days during the trip. We took two classes, the senior Bachelor of Business Information Technology and senior Information Technology classes, just a part of them because there are so many, so we had to go with one half. The other half will travel for the same kind of visit next semester, inshallah. Our students were given this privilege for various reasons. One, the visit is always used to help students unwind after a very long semester. It's part of extracurricular activities, so it helps the students to unwind, to refresh, so that the stress from all the books and reading can be, the steam can come off. Another reason why the visit is necessary is because we always use the visit for venturing into possible areas where our students can be hosted for internship and probably future job opportunities. So in this regard, we have traveled from Borama to Hargeisa and Hargeisa to Berbera. In Berbera town, we visited Berbera Ports Authority. I want to thank Madam Hanan El Nadi for allowing us to, she's the communications officer at DP World, for allowing us to get inside the port and for our students to view the port and the activities that go in there. It was such an honor, a very big privilege for us. We are very grateful. We traveled also to Burcao town. In Burcao town, we met Burcao University students. And in this regard, we want to thank the Dean of IT faculty, Mr. Idrus, for hosting us when we went there. Thank you very much. Our students interacted well, and I'm sure the bonds between Burcao University and Amoud University is going to be stronger. We came back to Berbera town the following day, and we also met the governor for Berbera. We want to thank the governor for hosting us for dinner as officials representing Amoud University, together with the Dean of Students Affairs, and one senior staff whom we were accompanied with. In Hargeisa town, that was our last destination, our final destination. We were honored to visit Igal International Airport, which was a great honor. And lastly, we visited the University of Hargeisa, where the Dean of ICT at the University of Hargeisa, Mr. Elabe, Mustafa Elabe, hosted us during the evening for a few minutes within the university. It is such an honor, and I believe our ties are even stronger today than they were before because of this. Waxaan ka baxnay magaalada Borama anaga ku jeednaa Burcao si mareenana fasid yar kooban ama fasax yar kooban oo lagu soo dalbaranayo. Hadafka ugu horeeya aan u tagnay fasidkan wuxuu ahaa inaannu aqoon isweydaarsi ku soo sameyno jaamacadaha sida jaamacadda Burcao University iyo jaamacadda Hargeisa University. Waxay igu kalifay inaan tagno fasidkan laba siyaabood. Mid ka mid ah waxa weeyaan inaan dalka soo barano, tan labaad waxa weeyaan inaan yacni ardaydii isa soo barano oo waqti la soo qaadano ardaydii galaas midkiida. Ujeedkaygu wuxuu ahaa safarkan dalbarasho
iyo dad barasho waxyaabaha fisidkaygu kalifay faa'iidada ugu badan ee aan u baxayeen baa waxyaabaha igu kalifay fisidka waxaad marka koobaad inaan soo dalbarto on dulka aan joogana soo era bedelo waxa ka soo faa'iidnay ko waa dalbarasho laba waa dad barasho sanugnahay gobolada aad boo kala fogeen waxa si marnay magaalooyin kala duwan tuulooyin kala duwan ee degmooyin kala duwan talabaad waxa ka soo faa'iidnay aqoon kororsi anagoo la koranay jaamacad ayna madaysa aqoonto waxa fisid aan wax badan ku soo baranay inaan soo aragnay wadanka horumarka ka socda gaar ahaan dhinaca dekedda berbera aan iyadana fisid ahaan ku soo marnay waxyaalo badan bay ka soo faa'iiday fisidka oo ugu horeyso taraag intan leeg oo aan gelin markii hore sidoo kale buurti sheekh ma soo arkay sidoo kale maxay hadaan siiban helay inaan berbera tago oo aan cilmi boodari tago markii koobaad waan soo dalbartay midda labaad waxaan soo bartay arday aanan horey u aqoonin waxaan kaloon soo bartay magaalooyin aanan horey u arag waxyaalaha ka faa'iiday ee fisidkan ku soo aragnay waxaa ka mid ah dalbarasho iyo dad barasho kala duwan waxaan soo baranay arday kala duwan waxaan soo baranay goobo kala duwan oo ka mid ah ilbadka Somaliland magaalada Hargeisa sidoo kale waxaan soo baranay oo aan tagnay aan ku lanay yeelanay aqoon isweydaarsiga jaamacadda Burcao University sidoo kale waxaan u tagnay oo aanu soo dhayndhaynay oo aanu soo daadawnaa wax ka soo qorno wax ka soo faa'iiday dekedda gobolka Saaxil magaalada madaxda Berbera waxaan ku soo qaadanay waqti aad iyo aad u wanaagsan sidoo kale waxaan ku lanay yeelanay jaamacadda Hargeisa University oo run ahaantii si wanaagsan iyada lafteedu noo qaabishay faa'iidada ka soo faa'iideyna waxa weeyaan aqoon weydaarsi inay sidoo kale systemku u shaqeynayo madaarka Hargeisa Airport-ka sidoo kale dekedda Berbera si u shaqeynayso igu leeyahay badnaan si arkay waxaa jira waxyaabaha dabiiciga ah ee Ilaahay natural-ka dhulka ugu abuuray marka lagu sii socdo Burcao iyo Hargeisa inta dhexdooda waxaa jirta buur la yiraahdo Xaawiye Aadan buurtu waa dhagax waxay u qoran tahay sidii laba qof oo bini'aadam ah run ahaantii kulli wixii igu leeyahay badnaan indhaha igu qabtaana waxa ahayd abuurka iyo awooda leh sida uu Ilaahay buurta ugu eegtahay laba qof oo bini'aadam ah waxyaabaha igu yaabka badnaa ee fisidka kala soo kulmay waxay ahaayeen marka koobaad horta dhulka la maraayay Ilaahay ismiinkiisa dhulal kala duwan bay ahaayeen buuraha kale dhagaxaanta ayaan la soo yaabay iyo maxaa la dhahdaa buurti sheekh fisidkan aad buu uga duwanaa fisidadii horeen bixi jirnay ka waxaan isku raacnay dhammaan kulliyadda ICT ee jaamacadda Amoud iyadoo weli department-yadeeduna ay ku jiraan sida IT-ga iyo business IT-ga annagoo waqti ku soo wada qaadanay sida jaamacadda Burcao oo kale ama magaalada Burcao habeen u dhaxnaan waqti fiican ku soo wada qaadanay iyo welibana jaamacadda Hargeisa fisidada hore oo kale waxaad israaciisiin dad kubad agooda tagaysiin kubad oo kale u tagaysiin waa soo ciyaarisiin waa soo noqosiin laakiin fisidkan wuxuu ku fisidadii hore kaga duwan yahay waxaan tagno kale jaamacadda Burcao University oo halka aqoon weydaarsi aan isweydaarsanay jaamacadda ardayda dhigata Burcao University fisidkan wuxuu kaga duwan yahay fisidadii hore waxaan ma taqaanaa la bixi jiray dadka duwan ardayda galaaska ama ardayda jaamacadda waxa uu ahaa mid inama khaasa ama koox khaasa ama asxaab khaasa ahayd laakiin kan wuxuu ahaa mid kalaasiy khaasa iyo kulliyad khaasa iyo arday khaasa u ahaa oo isugu jira wiilal iyo gabdho fisadkan iyo fisadadii hore hore soo baxayna aad iyo aad buu kala duwan yihiin the students of Amoud University who went for the trip have given the world a window through which they can see the university they have been very well behaved they were very excellent in terms of teamwork and they had fun together and this is a show of maturity on their side. I want to thank them very much for continuing to carry Amoud University name with the honor and the prestige that it has always had. Farxad baan tahay inaan hadaan nahay xafiiska arrimaha ardayda iyo la talintooda aanu hawsha ka qayb qaadano hormuud ku noqono anagoo maamulayna activity-yada ka baxsan waxbarashada sida booqashooyinka kala ee la tagay jaacadaha kale si aqoon looga soo korsado ama waa aragnimo la soo wadaagayo bulshada inteeda kale runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay haydaayay fisidkan aan u baxo oo soo dalbarto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ardaydaydii waqti la soo qaato oo la soo caweeyo oo waqti tamaashada aan soo wada qaadano sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ICT-ga oo u baxday fisidka waan ku faraxsanahay inaan fisid noocan oo kale baxo waan kula jawin inaan fisid noocan oo kale bix doono hadduu Allaah ugu dilay igu simo I would like first to thank Amoud University administration
for allowing my students to be able to go for the trip. I want to thank the manager personally, the manager Mohammed Hussein, who allowed us into Igal International Airport together with Ahmed, who is our former student, Jama Salad Ali and Abdisalam, for receiving us and showing us around, showing our students around. It is such an honor, such a privilege for all these things that you have done to us. I want to really thank the Dean of Students Affairs and Counseling Services, Mr. Abdisamad Ege Habane, together with Warsame Abokor, who accompanied us to the trip. Warsame Abokor is a senior lecturer within the Faculty of Computing and ICT at Amoud University. I think the trip would not have been successful without the contribution of all these people. I also thank the drivers of the two vehicles that we used, together with everyone who was involved in the arrangement and success of the trip. Gudomia for the students, Mr. Abdiaziz and Madam Marwa. I also want to thank you for giving good examples to the students. Finally, let me thank Abdurrahman Mohammed Haji Abubakar, who is the class representative for IT, senior IT class B of 2008. In addition, I would like to thank Yakub Musa Ali, who is a student leader for senior BBIT class A, for a wonderful leadership. Together with all those who were appointed to lead the various groups. In addition, I would like to thank the cameramen who are also a team from the students, including Ibrahim Abdurrahman Hussein, together with Kamal Musa Muhammad, for all the photos and the good memories that we are going to share as a result of their efforts during the trip. I want to thank you all very, very much.